asalaamu calaykum. Ku soo dhawaada wada qaybta labaad ee sheekada Amina al-Mufti. Sanadkii koowaad ee waxbarashada markii Amina ay dhameysatay waxaa la gaaray dhamaadkii xiriirkii foosha xuma ee ay Julie Patrick wadaagayeen, maadaama ay waxbarashadii ay dhameysatay Mrs. Julie waxay ku noqonaysaa magaaladii ay ka timid ee Johannesburg ee caasimadda dalka Koonfur Afrika. Muddo gaaban gudaheed, Amina waxay u xaraarootay balwaddii ay sida maandooriyaha nolosheedii ugu qurxin jirtay, waxaana ay nafta u sheegtay inaanay noolaan karin gabar kale la'aanteed. Waxay ku dhawaatay gabar kale oo lagu magacaabo Genevieve Wattrud, maadaama ay u arkaysay in ay gabadhan isla fahmi karayaan dhaqanadii xumaa. Waxay dadaal ay u gashay inay maamulka hoyga ardada ee jaamacadda ku qanciso in loo ogolaado inay qol wada jiiftaan Mrs. Genevieve. Sidii ay filaysay ayaana sheekada u dhacday oo bartii ayay dhaqan xumadii ay ka sii ambaqaaday. Sanadihii waxbarashada ee jaamacadda Vienna ayaa xawaare maalmo yar u ekeysiyo ku dhaafay iyadoo aan weli ku mashquulsan noloshii hallowga ahayd iyo xurriyaddii aan xuduudda dhaqanka iyo diinta midna aqoonsanayn, laakiin nasiib wanaageeda waxa uu ahaa weli inay sii wadatay waxbarashadii ilaa ay shahaadada koowaad ee jaamacadda cilmi nafsiga ee caafimaadka ee Medical Psychology ay ka qaadatay jaamacadda. Maadaama ay waxbarashadii dhammaysay, qoyskuna ay tirsanayeen maalmaha ay ka maqan tahay guri dambayskii ay jeclaayeen, waxa ay noqotay in Amina ay dib ugu noqotay dalkeedii. Bishii 8-aad ee sanadkii 1961 ayaa iyada oo ku qasban ay ku soo noqotay magaalada Amman ee caasimadda Urdun, laakiin waxa ay la guryo noqotay dareen iyo dhaqan aad uga duwan kii markii horeba ay kala tagtay magaalada Amman. Qaylo badan, wehel la'aan, dhaqankii iyo dadkii ay u timid oo ay ka santaagtay maadaama ay u arkayso dib u socod ayaa sabab u noqotay in gurigeedii ay qariib ay ku noqoto. Cilladii iyo walbahaarkii badnaa oo ay u raacday balwaddii ay qarsan jirtay ee joogsatay, waxa ay Amina xusuusteedii dib ugu celiyeen dharaarihii jaceylka u cusbaa ee ay wiilkii Basaam la yiraahdo ay kula qaadatay magaalada Amman. Hore ayaa loo sheegay in xusuusta jaceylka koowaad ay waarto. Amina waxay go'aan ku gaartay in wiilkaasi ay raadiso oo ugu yaraan mustaqbalkiisii waxa uu ku dambeeyay ay ogaato. Magaalada Amman ayaa ay dhan kasta ay u martay si ay indhaheeda ugu soo aragto ama warkiisa cid uun ay uga hesho. Waxa aakhirkii indhaheedii ay qabteen runtii qaraareed oo ahayd in Basaam uu gursaday gabadhii uu waayo waayo ugu daldoorsaday. Waxay ahayd gabadh aad u qurux badan oo ka dhalatay qoys faqiir ah. Waxa ay hadda ku noolaayeen nolol ay ku qanacsan yihiin iyo xasillooni qoys oo aad u heer sarreysa. Amina oo isugu darsantay dhibaatadii ka soo gaartay balwaddii ay Yurub ku soo baratay oo ay ku weyday Urdun, xurriyaddii furfurneed ee ay qabatintay oo iminka xakama yeelatay iyo ninkii ay weligeedba jecleed oo rajada ay ka qabtay in mar labaad ay isheli doonaan, ayaa go'aan ku gaartay in xalka keliya ee dhibaatada kaga bixi kartaa uu yahay in mar kale u safarta dalkii ay ka timid ee Austria. Inkastoo ay waalidkeed u sheegtay inay doonayso dhammaystirashada waxbarashada sare ee PhD-ga, haddana runtu waxay ahayd in ay qaadatay go'aan adag oo ah inaanay dib dambe aysan ugu soo laaban Urdun iyo dalalka carbeed. Waxay Vienna ku soo noqotay iyadoo 23 sano jirkeedii bilo yar ay u dheer yihiin. Waxa ay Yurub kula noqotay niyajab, calool xumo iyo nacayb ay u qaaday dhaqankii iyo hiddihii waalidkeed ay ku soo barbaariyeen. Maanka iyo niyadda oo keliya kama aysan dhaawacnayn markaan oo ay ku soo noqotay Austria. Waxa u dheeraa in ay jir ahaan ay u gubatay oo dusheeda laga arkayo inay weyday barwaaqadii ay u baratay. Amina waxa ay boorka ka tuntay howlaheedii ama balwaddeedii intii ay dhan iska dhigtay dhaqankii dhowrsoonaa, ayaa ay ku talax tagtay ka faa'iidaysiga xurriyadda aan dabarka lahayn ee Yurub. Nolosha cusub ee ay gashay iyo damiceeda ah inay marto jid kasta oo ay maraan hablaha ficeeda ee Austria waxay uu sababay in biilka ardaynimo ee aabaheed u soo dirayay uu ku filnaan waayo. Waxa aanay ku kalliftay inay raasato shaqooyin ay ka hesho daqli u kaba daqligii ee aabaheed u soo diri jiray ee dhanka aabaheed ka soo gelayay iyo qarashka kaas ka badan ee ay nolosheedu cusub ee u baahan tahay. Sidaasi awgeed waxay shaqo ka bilowday beer caruurta lagu ciyaarsiiyo oo ku taala magaalada Vienna. Shaqadan cusub waxay isku barteen Saarah Biraad oo ah gabar isir ahaan ka soo jeeda Yuhuud laakiin jinsiyadeedu ay tahay dalka Austria. Amina iyo Saarah oo ay goobtan ka wada shaqeynayeen waxaa dhex maray saaxiibtinimo dheer iyo shaqo wadaagii ay ku darsatay inay hooy ay wada degaan iyo inay halkii ay ka sii wado dhaqan xumadii ay ka dhacashay ardayadii reer Koonfur Afrika ee jaamacadda ay wada dhiganayeen. Saaxiibtinimadii adkayd iyo jaalkii aan mar kaliya kala fogaanayn ee ay noqdeen Amina iyo Saarah waxa uu ku hoggaamiyey inay ku biirto dhaqdhaqaaqii lagu magacaabi jiray Hibi
oo xilliyadaasi aad uga howlgali jiray qaaradda Yurub. Amiina waxay iska dhiga maraysay dalab uga yimid aabaheed oo ahaa inay guursato wiil maalqabeen ah oo adeer uu ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah oo ay saaxiibada Saara u raacday booqasho ugu tagaysay qoyskooda oo degan degmo yar oo lagu magacaabo Wentendorf oo ku taalla Austria, qalbiga Amiina waxa si kedis ah u galay dareen awood badan oo aanay bilowgiisii garan sababtiisa, hase ahaatee ee aan ku cusbeyn oo ay hadda ka hor ay isku aragtay. Moshi, wiilka ay wada dhasheen Saara oo da ahaan ka weyni waa nin aan albaabada qalbiga laga oodan karin, waa musaxir. Aragtidiisa, hadalkiisa iyo raganimadiisa daymada koowaad ayaa ay ka dheehatay. Daymadiisii koowaadna qalbigeedii ayaa qayb u qabsaday. Hore ayay u haysay warka wiilkan saaxiibteed la dhashay in uu yahay duuliyo military oo darajada kabtanimo ka qalinjibiyay jaamacadda. Inuu Saara 7 sano uu ka weyn yahay nin suugaanta jecel, gaar ahaanna suugaantii hore oo ay ka mid tahay alaabuuradii waaweynaa ee suugaanta Austria sida Wolfgang Mazuri ayay sidoo kale xog ku haysay. Kabtanka Saara la dhashay waxa uu haweenka jeclaa timaha madow iyo indhaha waaweyn ee wiilku barta madow yahay. Waa quruxda reer bariga, socod leersi iyo tamash leh oo aamina intii ay ku sugnayd guriga saaxiibadeed maalin nasiibku uu gaar u yeelay iyada iyo wiilkan ayaa noqday barbilowga isbeddelka ku dhacay gabi ahaanba nolosheeda. Bilowgii go'aankeeda wuxuu ahaa in ay nafteeda ay ka adkaato oo aanay lulin layrta ay horaanteedii dareentay ee xiisaha gaarka u geliyay wiilkan. Laakiin kuma aysan guuleysan iska caabintaasi oo durbadiiba waxaa jirkeeda ka duway farihii uu soo dhuuntay ee timaheeda iyo dareenkii maskaxdeedii beddelay ee ka dhashay gacantiisii gaartay gacanteeda oo marka horeba kurbashada caashaqa bilowgii la dubaaxinaysay. Xiskeeda waxa uu baraarug ugu horreeyay markii uu wiilkan aragiisii maanqaaday oo dhunkasho dhabanka u saaray oo inta ay jiridhaco aanay u adkaysan karaynin jirkii isgelisay sida ruux yara suuray mar kaliya booday, iyada oo hoos nafteeda uga leh ilaan ragga iyo dumarka waa la isku abuuray. Maalintaasi Aamina waxa ay soo mariibtay goor ay is aragtay iyada oo ku jiifta laabta wiilka saaxiibteed la dhashay oo inta dareenkii caashaq kari weyday si daacadnimo oo liidasho badani ay ka muuqato u qiratay ama ugu qiratay jacaylka ay u qabto. Halkaas ayay ka bilowday tallaabooyinkii ugu horreeyay ee xaaraanta ku hagay Aamina iyo duulihii Yahuudiga. Iyada oo muslimad ah ayuu miyirkeedu la maqan yahay dareenka uu ku abuuray duuliyaha, waxaana ay markii ogaatay ama miyirkeedii ugu horreysana ay dhaqso uga baxsatay magaalada Vienna. Shan sana ayaa Aamina ay ku dhaaftay foof daran habow ah iyo dhaqan xumo, waxaana dhaqankeedii laga dheehanayay inay iska ilowsiisay sababta ay dalkan ay u timid, taasoo ahayd waxbarasho. Si kastaba ahaatee, maadaama oo aanay weli maskaxdeeda u bisleen inay si buuxda ugu hortimaado qoyskeeda, waxa uu warwar badani uu ka qabsaday waxa qoyskeeda ay ku qancin doonto marka la weydiiyo cilmiga ay baratay iyo shahaadadeeda, waana sababta kalliftay in wiilka Yahuudiga ahaa oo magiciisa Moshe ahaa uu ka caawiyo in ay u hesho shahaadada sare ee PhD-ga oo been abuura. Shahaadadan waxaa lagu sheegay inay Aamino ay dhameysatay cilmiga daaweynta xanuunada jireed iyo kuwa nafsiga ah ee ka dhasha xaaladaha nafsiga, cilmigan oo afka qalaad lagu yiraahdo pathopsychology. Sanadkii 1966 ayaa Aamina mar kale ay dib ugu noqotay dalka Urdun. Qoyskeedii iyo guud ahaan ehelka ayaa si aad u diiran ugu soo dhaweeyay dalkeedii hooyo, iyaga oo ku faraxsan kuna faanaya dhameysashada waxbarashada iyo soo guryo noqoshada inantooda. Farxaddana waxaa wehlinaya damaashaad qarsoon oo qoyska ay ku muujinayaan siday ugu faraxsan yihiin in gabadhooda in sidii dhaqankeedu ahaa u guursan doonto. Looma kaadinba oo waxa markiiba laga codsaday inay ogolaato guurka ina adeerkeed, laakiin waxay ka dalbatay in waqti la siiyo si ay fursad ugu hesho rumaynta riyadeedii ahayd inay magaalada Cumaan ay ka furato cisbitaal u gaar ah. Howlihii diiwaangelinta cisbitaalka iyo ruqsad u helidda uma aysan dhammaystirmin sidii ay filaysay. Bilowgii si fiican ayaa hawsha ugu socotay ka hor inta uuna khilaaf kadis ah uusan ka dhex qarxin Aamina iyo xogayaha joogtada ee wasaaradda caafimaadka ee dalka Urdun oo ahaa mas'uulka ay shaqadiisa ka mid tahay ruqsasiinta cisbitaalada. Aamina cabashadeedii mas'uulkan ka dhanka ah waxa ay gaarsiisay wasiirka caafimaadka oo si aad u horsareysa u soo dhaweeyay, wana muujiyay in ay muhiimad weyn ay siinaysaa cabashadeeda. Wasiirku waxa uu soo saaray amar uu ku dalbanayo in dhaqso loo baaro sababta keeni karta in xogayaha joogtada ee wasaaraddu caqabad uu ku noqdo howlaha ay waday muwaadini doonaysa inay dalkeeda uga faa'iideyso cilmiga ay ku soo bartay Vienna oo weliba baahi loo qabo. Nasiib xumadeedii koowaad waxa ay bilaabatay markii guddi sharci ah oo loo horgeeyay shahaadooyinka caafimaadka ee shaki ay ka muujiyeen sax ahaanshaha shahaadada PhD-ga ay sidato.
guddigan oo ay shaqadoodu ay tahay inay hubiyaan shahaado kasta oo sito qofka doonaya inuu ka shaqeeyo caafimaadka ayaa ka codsaday in ay dib ugu noqoto Vienna oo ay jaamacadda ka soo cadeyso runnimada shahaadada amina waxay ogtahay runta inay shahaadadani ay san run ahayn sidaasi awgeed iyadoo ka cabsii qabta in ceebteedu ay banaanka u soo baxdo iyada iyo qoyskeedii fadeexadna ay ku dhacdo waxa ay dhaqso u aqbashay dalabkii guddiga iyadoo cabsii badani ay hareysay ayaa hadana ay dib ugu laabatay dalka Austria waxay dhaqso u xiriirtay Moshe oo isagana boholiyo u caashaq la golon galsana intii ay ka maqneyd amina marka ay la xiriireysay Moshe waxay ahayd sanadkii 1967 Bil Amara waxa ay ku beegneed xilligi Carabta lagu jibiyay dagaalkii iyaga iyo Yahuuda oo ay carada dadka carbeed ay u qabeen Yahuuda halkii ugu sarreysay ay maraysay laakiin iyada taasi waxba kama aysan bedelin si aan gabasho lahayn iyo qajilaad midnaba aysan ku jirin ayay u raadisay jiceelkeedii Cara iyo Naceeb ay u qabto Carabta ayaa ay dhaansaneed oo ma ay arki kareenin isirkaas iyo wax kasta oo ku abtirsada Maalin maalmaha kamid ah oo barafkii bishii 22aad ayo ayaa Moshe oo la socday oo si kadisa u joojiyay inta aanay ka talaabin bridge ama buundo qori ka sameysan oo barismaadkii dhex mari jiray magaalada Vienna. Intii uu ka soo horjeestay ayuu si dareen leh u yiri Amina, ma i guursanaysaa? Kama ay fikirin oo inta ay habsiisay ayaa iyada oo laabta ay ugu hayso waxay dhaqso ugu jawaabtay Ah, Moshegi aan jeclaayo. Imika qoys baynu nahay qali si xushmad leh oo go'aani uu ku laran yahay ayuu ugu jawaabay guur rasmi ah oo macbadka ka dhaca ayaan rabaa sidaas ayay ku ogolaatay guurkii Moshe oo waliba u dhacay hab waafaqsan diinta Yahuuda waxa uu guurka u ka dhacay macadka Shimod oo ay Yahuudu ay ku lahayd magaalada Vienna amina guurkeedii awgeed waxay magacii carbeed ay u bedeshay aani oo magac Yahuuda ayay la baxday waxa ay noqonaysaa aani Moshe Brad oo ah magaceedii cusub ee loo raaciyay abtirsinkeedii Yahuudiga ay guursatay markana aan eegno hayaankii lagu hungoobay guri cusub oo aad u qurux badan ayaa magaalada Vienna ay ka degeen qoyskii cusbaa ee Ani iyo Moshe waxaana ay guriga uu ku yaalaa mid ka mid ah cirifyada magaalada ee cagaarka dhulka banaan ee aad kal u ballaaran iyo dhirta keenta u eeg ay ku xeeran tahay ee ay aragooda nafsadooda ay ku raaxaysanayso kurtinkii ama geedkii aragtay iyo jabaqdii baxdaaba waxay ahaayeen cadaw ku soo maqan waxa ay aaminta in sirdoonka carabtu hadii ay warkeedu ogaado inuu qaarijin doono taas ayaana waxa ku noqday sas xitaa dharaartii cad ay ku riyooto waxay gaartay heer ay ka baqato in ay baxdo iyada oo aan gaari wadan ama kaligeed oo aan Moshe aysan kaxeynin in ay baxdo hurdada oo ay habeenkii ka soo boodo cabsida ay ku seexatay darteed iyo mararka qaarkood oo uu Moshe hurdada ka toosiyo marka ay u adkeysan waayo oo hinta iyo hurdada dhexdeeda ay iyada ku riyoonaysay marar badan oo iyada oo ka soo jeeda ayaaba ay sawiratay humaaga ruux arbeed oo inta uu gudaha u soo galay qolkeedii hurdada bastoolad madaxa uu ka saarayo xagaagii sanadkii 1972 ayaa aamina oo haatan muddo ku soo jirtay duruufahan qallafsan waxa ay maalin maalmaha kamid ay si kadisa oo wargeyska ay aqrinaysay uga aragtay codsi ay dawladda Israa'il ku dalbanayso in dadka Yahuuda ee dalalka Yurub degan ay Israa'il ay u soo guuraan oo waliba si tabaruc ah ay uga mid noqdaan ciidamada difaaca ee maamulka Yahuuda waxa uu ogeysiisku sheegayay in dhalinyarada Yahuuda ee Yurub ka timaada ee dalabkan aqbala la siin doono mushaar aad u sarreeya iyo waliba xuquuq kale oo tiro badan farxad ayay iskala galan weyday waji xumadii ay cabsida haysa ku beertay iyo culayskii nafsiga ahaa ee saarna ayaa markii ka duulay waxay aamintay inay heshay xalkii ugu habboonaa ee ay ku soo afjari lahayd xaaladeedii fooshaxun ee cabsidii farxadda oo dhan ka qaaday ogeysiiskaasi ay aqrisay aamina waxa uu markii bedelay xaaladaas ay ku jirtay reenreen horle ayaana ku abuurantay waxa ay gashay rajo ah in nolol cusub oo farxad leh iyada iyo Moshe ay ka bilaabi karaan Israa'il iyada oo aan wali saygeedii Moshe ku qancin ayaanay siiba bilaawday inay ku riyooto iyadoo Israa'il u guurtay oo nolol aad u sareysa iyo farxad ku raaxaysanaysa maalintaas ayay bilaawday inay saygeeda ay ku qancisay inay u guuraan Israa'il inuu heli doono baasaboor Israa'ili ah guri ay isaga iyo iyada ku wada noolaadaan oo cabsidii dilootay inta ay gabi ahaanba ka guurto ay farxad heli doonto sida ayayna sawiranaysay Moshe oo markaas rajo fiican ka qabay inuu shaqo ka bilaabo mid ka mid ah shirkadaha dowladmaadyada madaniga ah ayaa markii horeba si aad ah ugu horimid talada Amina ee ay ahayd Israa'il inay u guuraan waxaana uu sheegay inaanu wali si buuxda u dhamaan dagaalkii carabta iyo Yahuuda isla markaana aanay dhamaan weligeedba dhamaaneen in cabsida laga qabo in mar dambe colaado dhulkan uu ka dhaco
inta uu jiro dhul la haysto iyo shacabta carbeed oo dhulkooda doonaya dagaalkaas ayuu aaminsanaa in uu sii soconayo baryo aanay habeen iyo maalin kala joojinaynin oo hadba inta ay u soo tabar qaadato oo dhan kale ay kaga imaanaysay mooshe si ay ugu qanciso aragtideeda ayaa waxa uu ku dhamaaday in mooshe uu beddelo go'aankiisii diidmada ahaa safaaraddii Israa'iil ee Vienna ay ku taalay ayuu mooshe u tagay si uu xareysto waraaqihiisii cadeymaha shaqo isaga oo doonaya in uu ka faa'iideysto baaqa Israa'iil ka soo baxay in dalkiisii uu dib ugu laabto bishii 19aad ee sanadkii 1972 ayaa aamina iyo odaygeedii Moshe oo doolimaadkii diyaaradda Al-Aali Israa'iil ah waxay uu soo safreen Israa'iil soo dhaweyn aad u sarreysa ayaa lamaanahan ay kala kulmeen Israa'iil waliba si gaar ah ayaa loo soo dhaweeyay aani Moshe oo dabcan in ay carabiyo tahay uu Moshe horey u sii cadeeyay soo dhaweynta ee lamaanahan kala kulmeen gegida diyaaradaha ee Lord waxa ayaab iyo qaadan waa ay ku noqotay Moshe marbaabu ku sigtay inuu u qaato in xaaskiisa ahayd qof aad muhiim ugu ah dalkeedii ama ugu yaraan shakhsiyadeedii la yaqaano Moshe waxa uu farxad la muusooday markii isaga iyo xaaskiidii indhahoodi isku dhaceen oo ay ka dhahan karayay farxad aan la soo koobi kareynin inay qabto Moshe iyo Amina waxay degeen guri cusub oo dawladda u sii diyaarisay dhowr maalmood markii ay nasatay ayaa Amina looga yeeray xarunta mid ka mid ah hay'adaha ammaanka ee Israa'iil waxana la weydiiyay boqolaal su'aalood oo la xiriira dhalashadeedii halkii ay ku soo kortay oo dabcan Urdun ahayd xaaladda qoyskeeda iyo asxaabteeda oo dhan waxana laga wareystay sidee isku barteen Moshe iyo guurkooda su'aalahaas oo dhan waxay ugu jawaabtay si kalsooni leh oo aanay hakasho ku dhex jirin waxa kaloo la weydiiyay aragtideeda la xiriirta jiritaanka Israa'iil iyo shucuurteeda ku aadan dhulkeedii ama dalkeedii Urdun waxa kaloo laga wareystay falastiiniyiinta Urdun ku dhaqan iyo su'aalo la mid ah waxa ay baarayaasha Yuhuuda u sheegtay in ay naceeb ay u qabto ururka xoreynta Falastiin iyo guud ahaan ururada kale ee falastiiniyiinta waxay ku andacootay in qaladka ugu weyn ee boqor Xuseenkii Urdun uu galay uu ahaa inuu wada dili waayo falastiiniyiintii Urdun ku nooleyd iyada oo sida kalena ku cilcelisay in ururada gobolnimada doonka ah ee falastiiniyiinta ay aad u naceeb yihiin qoomiyadaha shirkisiinta xoogaga hubaysnaa ee uu boqor Xuseen ka saaray Urdun ayaa iyaguna gadooday oo gubay guryihii ee dhismayaashii qoomiyadda Sharkis ee Urdun waxa ay burburiyeen dhismayaashii iyo hantidii Sharkiska sababaha ugu muhiimsan ee ay falastiiniyiintu u laayeen Sharkisku waxay ahayd Amina adeerkeed oo ahaa jeneraal ka tirsan ciidanka dalka Urdun ayaa ka dambeeyay arum ama hormuud ka ahaa xasuuqii foosha xuma ee bishii 9aad sanadkii 1971 ee ciidamada Urdun dhulkooda ay kaga saarayeen falastiiniyiinta dad aad u tiro badanna sida bini'aadnimada ka baxsan loola macaamilay Amina waxaa la siiyay sharciga Israa'iil oo u aqoonsatay in markaasi la siiyay laga bilaabay ay tahay muwaadinad u dhalatay Israa'iil waxaana Israa'iishay u ballanqaadeen in sida ugu dhaqsiyadaha badan uguna suurtagalka badan shaqo fiican loo siin doono halkaas inoo joogto qaybta labaad ee sheekada Amina al-Mufti